السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولله شرفت كرامة وناك اي احترام كبضان عدباني سلام اينا يكو سور دوادة كنال كينان عافيماتك ادكتر كعافيماتك غويسك مقال كان وحاينكو سو قادان اينا داتك على القلال كغبا اما داتك انت بضان علو شودو اي ادكتهاي اي استاكتو dadkaasi waxa ay khatar iyo halis ugu jiraan xanuuno aad u dhib badan sida ay qoraaladooda inagu soo gudbiyaan ama ay noo sheegaan inta badan xanuuno ayay ka cawdaan sida gastriga xanuunka beer xanuunka ama xanuunada inta badan ku dhaca dhinaca kaliyaha ayay ka cabanayaan calool qallalka ama dadka calooshoodu ay istaagtay calooshoodu ay qallalan tahay waxa ay khatar ugu jiraan xanuunada ay tilmaamayaan iyo xanuuno kale oo aad u fara badanba muqaalkan insha allah waxaynu ku dabooli doonaa ama insha allah aynu kaga hadli doonaa qaabka caloosha qofku uu jilcinayo caloosha uu socodsiinayo caloosha uu daweynayo calooshiisu aanay isku arkaynin inay istaagto wadooyinkan baynu raacaynaa iyo wadiiqadan inagoo ka taxadarayna islamarkaana isku dayi doonaa inaynan waxba ka degin oo muuqaalka insha allah ku kafar garayno qaabkan qudaartan ama fruitiskan ama compoundiskan aynu caloosha ugu socodsiinayno calooshu waxay ka mid tahay waa matoorka ama waa mishiinka inoo ridqa cuntada waxa uu inooga saaraa waa meesha lagu kala saaro cuntada waxa jidhkeennu uu u baahan yahay iyo waxa marka aynaan u baahnayn lagu kala saaro cuntadu marka hore caloosha waxa ay ku dhacdaa iyadoo wada socota oo aan la kala saarin marka ay gudaha gaadho ayaa waxaa la galaa systemkii ilaa labada midhicir ay kala sameynayaan inay absorption iyo marka excretion wax la yiraahdo ay sameeyaan hadaba haddaynu aad ugu soo dhowaano marka aynu ka hadlayno caloosha socosiinteed iyo marka aynu ka hadlayno caloosha nafaqeynteed iyo marka aynu ka hadlayno caloosha caafimaadkeedaba afartan ayaynu bays uga dhigi doonaa insha allah oo aynu ku dabiibayna afartani waa afar qudaar oo cagaaran waa saddex qudaar afartuba waa cagaaran yihiin laakiin qudaar ka mida ayaa midabkeedu isbedelaa oo yalowga midabka la yidhaahdo uu isku bedelaya waxaa laakiin runtii aad u muhiimaa inaynu wada fahanno marka aynu isticmaalayno kuwan waxyaabaha inagu keeni kara dhibaatada kuwan qudhooda ayaa haddii si qaldan loo isticmaalo waxa ay keenaan khatar iyo halis caafimaad waxa ay keenaan waxyeello iyo dhibaato dhibaatada ay ku daweynayaan ka khatar badan ayay xilliyada qaar abuuri karaan oo ay isugu sababi karaan qofka haddii aynu soo qaadano marka koowaad qudaarka fenogreerka la yidhaahdo ama xulbadda waxa ay ka mid tahay waxyaabaha caloosha aadka lagu socodsiiyo markaad caloosha ku socodsiinayso waa inaanad lahaanin saddex amuurood inaanad lahaanin midhicirradaada inaanad nabarro ku lahaanin inaan lagaa helin inaad markaas calooshaadu dadka aadka ay u fududdahay aanad ahayn ama dadka inta badan calool socod kale inaanu kugu soo noqnoqon xanuunka inta badan shubanka ama dhaariyaha la yidhaahdaa inaanad isku lahayn ama qof inta badan xanuunkaa develop gareeya oo ku dhaco inaanad lahayn inaanad lahayn midhicir xanuun ama midhicirada aana nabro iyo xanuun aanay kaaga jirin xulbadda markaa waad qaadan kartaa xilliyada qaar xulbaddu waxa ay samaysaa inay dadka ay waxoogaa yaro iritaid garayso ama qofka dadka qaar ay allergy waxa la yidhaahdo allergy ay ku yeeshaan ama jirku uu diido oo qofka qaar wejiga iyo meelahaas uu cuncun ka dareemo haddii uu cuno xulbaddana inaanad marka aanad ku lahayn ayaa waajiba inaanad ku lahayn allergy haddii aad markaad isticmaasho aad ku yeelatay allergy waa joojinaysaa allergy-gaa faraha badan ee qofka ku samaysmaya khatar kale ayuu hadhowta abuurayaa oo markaa waa joojinaysaa haddaad shuban isku aragto markaad xulbadda isticmaalaysana waad joojin doontaa haddii lahay ka dhigo haddii midhicirradu ay ku xanuunaanna waad joojinaysaa haddii aad ku sii wato khatartu way sii badanaysaa dhibtuna way sii badanaysaa saddexdaas aynu tilmaamnay haddaad leedahay xulbadda isticmaali mays laakiin qofkii aan intaa lahayn waa uu qaadan karaa xulbadda waxaa kaloo aan isticmaali karin haweenku xilligaa iwrka leeyihiin
ma qaadan karaan gaar ahaan xilliga ay bilaha hore ku jiraan ma qaadanayaan qaar ka mid ah dhakhaatiirtu waxay ku soo aroorinayaan inay qaadan karaan laakiin sida ay u badan yihiin ma qaadan karaan khatar bay abuuri kartaa dhinaca uurjiifka ama ilmaha caloosha ku jira inay abuurto xulbada intaasi haddii dadka gruubada aynu tilmaamnay ma qaadanayaan marka haddaba aad qaadan karto qaabka aad u isticmaalaysa iyadana weyadan baa u isticmaali kartaa inaad caano ku darsato oo aad shiido oo aad riidiqdo marka aad cabitaan ka dhigto caana aad ku darta ugu fiican inaad sida cuntada ama soorta waxa la yidhaaha aad u samaysato ayaa ugu fiican inaad wax kale ku dhex darsato ayaa iyadana kuu bannaan oo haddaad sugo ula baxayso ama qudaar aad ku dhex isticmaalayso ama cunto kale aad ku darsanayso iyaduna way kuu bannaantay saddexdaa weye baad mari kartaa ood isticmaali kartaa xilliga ku habboon ee la isticmaalaa waa xillima xilliga ugu fiican markay cabitaanka tay aad caanaha ku darsato caanuhuna caano dhaya ama fresha ama asli ahoo organiga ay yihiin waa xilligaas xilliga salaada hore inaad cabto xilliga habeenkiina inaad cabto ayaa caloosha kuu socosiin doonta haddii ilaahay ka dhigo haddaad basato maxaa ka dhalanaya waad in badan isticmaasho haddii aad xulbada basato dadka qaar waxa ay runtii tilmaamaan inay jirhkooda ay ka soo urto ama sifada xulbadu dabada ay uga soo baxdo markaasi aan arrintaas u dhicin laba goor ama hal goor baa kugu filan inaad qaadato 24 saacadoodba laakiin saddexda waqtiba inaad geliso booskooda ma habboono hal waqti ayaa kugu filan calool socosiinta iyo dhaymaha caloosha iyo haddaad gaastari leedahay intaba markaas ayaa kaaga filan xilliga habeenkii ama xilliga subaxii inaad ka kala dhigato labada xilliba waad isticmaali kartaa marka calooshaadu kuu socoto waad yaro yarayn kartaa oo inaad iska tandhaafiso maaha qaabkaas ayaad xulbada u isticmaalaysaa qodobka labaad waa kuwa cagaarka waa abalka ama kuwii fruutiska iyo qudaarta kale aynu ku magacowno ama aynu niraahno barbarooniga kuwan iyagu waa green vegetables waa qudaar cagaaran kuwii fruutisku waa fruutka ayuu ka mid yahay laakiin qudaartan cagaarani maxay samaysaa waxay iyaguna kuu sameeyaan waxa ay leeyihiin wax lee waa high fiber fruit fiber bay leeyihiin fiberkaasi waa sibibixo caloosha waa gas yar ama waa diilimaad yaroo ay leeyihiin marka la ridqo ama la shiido waxay kugu samaynaysaa inay caloosha ay nadiifiyaan ama ay maydhaan ama ay markaa ka saaraan qashinka calooshii baa kuu soconaysa tufaaxa haddaad gaastrig leedahay waa iska ilaalinaysaa caloosha inaad ku horeysiiso dadka qaar ka mid a ayaa tufaaxa waxa uu ku kiciyaa xanuunka gaastriga markaa waad ka taxadaraysaa oo waad iska ilaalin doontaa haddii ilaahay ka dhigo haddii aanad lahayn ayaad qaadanaysaa isagoo cabitaana saddexdan inaad isku mar qaadato muhim maaha waad kala duwi kartaa xilliyo kala duwan baad isticmaali kartaa tusaale ahaan oo kale xulbada subaxii tufaaxa ama kuwii fruutiska ama qudaarta kale iyagu barbarooniga ahoo jus iyo cabitaan laga dhiganayo waxaad qaadan kartaa qadada ama cashada ayaad cuntada raacsan kartaa kuwaasina waxay kuu buuxinayaan inay marka koobaad tufaaxu waxa uu ka mid yahay waxa uu leeyahay substances useful ahoo waxtar leh hadday noqoto antioxidant iyo hadday noqoto markaas anti inflammatory iyo haddii ay noqoto kuwa kale ee iyaguna faytaminada iyo macdanaha ee hoos yimaada ee iyaguna runtii usefulka ee beneficialiska ah ee laga faa'iidaysto ama benefitka fiican leh barbaroonigu waxa uu ka mid yahay isaguna sidoo kale qudaarta macdanta ama essential mineralsku ay ku dhan yihiin haddii ay markaas tahay sing iyo hadday tahay iron iyo hadday tahay coverba waxbaa looga helaa ama qeyb baa kaga jirta percentagekoodu waa uu kala duwan yahay waxaa kale oo uu leeyahay faytamiino qofka u kobciya awooddiisa u sameeya caafimaadkiisa inuu sare ugu qaadaan u hagaajiya immunitiga qofka iyo abilitiga qofka iyo energiga qofka intaba u kobciya ayuu leeyahay qaabka laakiin aynu bulsho ahaan u isticmaalino barbarooniga waa inaynu dabka gelina ama ku dul googoosano cuntada maaha qaabkaasu qaabka saxdaa marka loo baahan yahay caloosha inaad ku socosiiso waa inaad ka dhigataa cabitaan iyo juus baad ka samaysan doontaa haddii ilaahay ka dhigo ugu dambayn intan oo aynu isku darnaa
وحينا دحل سينيسا فايدوينك إن علوشي إنو أي سعط ووالي بقوفكو تشوكتي وحانينا دحل سينيسا إنو فيتامينا دا تشيركي إنو بهاي هاي إن بادن وكامي داينو كهل وحاكلينا دحل سينيسا إن أود دا تشيركي إنو أي نوفي عناتو oo aqoon awooda jirkiisu ay buuxdaad noqoto awooda jirka laga hadlayo waa laba nooc marka awood la sheegayo mid waxa la yiraahdaa waa intensive immunity system ka qofku inuu sidoo in ha iskareenayo ama uu increase kareenayo difaaca jirka marka labaad waa awoodaadan caadiga yaani muqaalkaaga qof kartilayna noqoto awood fiican leh oo de energy fiican haya oo de aan qof cagajiida ama de laciifaba ama daciifa oo de awoodiisi muuqaal kuba liidato kuwaasuna meesha way ka baxayaan calool istaagi aynu ka sheekeynayna ama dadka calooshoodu dhagaxa ay tahay ama inta badan calool qalal kale ee marka ay wax yar cunaan caloosha ay qalalayso kuwa bay la saaxiibi doonaan dhibtana way kaga bogsanayaan inshaalla maxay ka fogaanayaan ba hadaba isweydiinle waxay aad uga fogaan doonaan dadkani oo si fog ay uga fogaanayaan waxyaabaha carbohydrate-ka haday daqiiqda faraha badan tahay iyo haddii bariiska inta badan la sameeyo ay tahay waxaasu inta badan faa'iido badanna ma laha oo runtii qofka wax u taraya iyo faytamiino iyo macdano iyo waxyaabo jirka wax u tarayana ma laha keliya qofka gaajada ayay ka baabiyaan marka qofku haddii uu awoodo xaalad durufeed ku qasbaysa ayaanin jirin waa uu iskaga bedelan doonaa qudaartaas uu la saaxiibayaa iyo borotiin fiican oo meelaha ka helayo cuntooyinka badaha hilbaha kala duwan ka soo qaadanayo ayuu isticmaali doonaa inshaallah intaas ayaynu muuqaal ku soo ururinaynaa waxaad fikiriya afkaar qabtaan insha allah noo soo sheega wixii su-aalaanana soo weydiiya fadlan muuqaalka la sii wadaaga oo u sii sheergareeya bulshada kalenu jecelnahay kanaalkeenna inay qayb ka noqdaan fii amaani illah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.